habayna hawo sare u qaadna hayb qabiilkuna hawadaan ka saarna haliyada aan leenahay waa inaan la hadalnaa hubkaan ka qaadnaa barbaartii dadkiigow boosaaso iyo bari baydhabo bokooliyo boorama baraawiyo boqortooyadii xamar barakaca badbaadiya dadkeenna in badaha lagu celiyo maahan gabaygaas waxaan ka tiriyey maalintii dadkayga badaha lagu celiyey ma soconaysa taas soomaaliya soomaali baa leh waxaan la hadlayaa kuwa calanka gubay taariikhda qorayso isku xishooda waa mahadsan tahay nimco cabdiraxmaan caseyr waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego oslo way horu martay rag baa u baxay waxaa noo jooga dhanka meediyaha Somali National TV halgan iyo weliba wardoon magasiinkan waxaa sameeyey wiil Soomaaliyeed oo degan Oslo wuxuu ka soo baxaa Oslo waxaa ku qoran waxyaabo kala duwan dhinaca jimicsiga oo mustaqbalka dad badan dhalinyaro Soomaaliyeed ay shaqo ka helaan waa mahadsantihiin af Soomaaliya ku qoran af Soomaaliya ku soo baxaa Norway ka soo baxaa haddeertaan intuu yaalla qof walba ka takoran haysato waa laga iibin karaa waxaa kaloo joogo aabbihii fanka yuusuf arbac oo ka mid ahaa haliyayaashii kooxda iftin haddana ah dadka ugu khatarsan dhinaca kaamirada ee magaalada Oslo haddana waxaa noo sii socon doona barnaamijkeennii oo aan ku soo wareejinayaa maandeeq iyo heesaheedii lala dhacay waxaa idiin sheegayaa horta aniga maanta heesa ugu talagal laakiin waa ii suuroobeysay ayadoo muusig la'aana waxaan rabaa hal bejina inaan kaga qaado kowdii luuliyaataho karaama alla ku siiyey kaftanna kuma taagnido kunbaa kuu soo dhinto kol hore cadowka dhashe kartida waa lagu yaqaan kulligood dadkaago intuu kuray ka nool yahay kadada arki maysido korbay ku qaadayaan ani hees baan ka qaaday South Africa laftigayga dadka qiiradooda hees waa badan tahay marka waxaan jeclaaday inaan heesta South Africa ay xasuusiyo walaalihiin Soomaalida dhibaatada haysato Adukana dukini, dishena korade.
ير حوغا دريم مين قال حوغا ير أنا دلعانت دي كذا إنجليزي قبلها النباتات مقصود عليها هيسا marka inaa isku calowkiyo waana oo wadankan u noqono waxaan ilaahay ka baryaynaa qof walba calooshiisa afuro
Somalia ساسال الروا Somalia Somalia ما شاء الله إلهي هنقدر نقسم مرة والبكون سدا سووا ما نقول كوا سووا ماذا وتذكر إلهي لو أنا ناقدين آمين آمين Somalia هنولد markii safarka la soo galay ee badda la soo galay ee jidka la soo galay
gabayga aan ka tiriyey markii al-shabaabna soo weerartay waa kanaa dhegaysta dulli dal shisheeye ka yimid baa nagu soo dego oo diin ku doodaya dumarka soomaaliyeed da'day dhaleen baa dibadda loo daadshay daruur baa ku da'day oo daadkii baa qaaday daafuur baana dishiyo ducuf liibiyaan oo diinta nala haysta dadkaygii dinaar laga qaadiyo oo dooni lagu daadshay dal shisheeye baan degnoo da'diaan dhalnaa gaal daldalanayaa waa inaan iska dhicinaa waa inaan ku bannaanbaxnaa waxa waaye qof walboo qiiro leh wuu ka qiiroodaa waxaa waddankan ilmaha ugu badan ee laga qaato waa Soomaali oo aan beenna ahayn maxaa yeelay dadka ugu dayacan ee ugu sahlan ee la qaadan karo waa ilmaha Soomaalida aadayna ugu qurux badan yihiin ilmaha Soomaalida waa ogtiina oo maleena ilmaha Soomaalida markay yaryar yihiin ilmaha kale tag istaagaan baanahaagayaasha xataa hooyooyinka og markay tagaan ilmahooda gaalada way ku soo cararaan soo tanaar saasaa leedinkaga qaataa ilmaha waa inaa ilmaha mataqaanaa geysaan dugsiyada qur'aanka waa inaa geysaan meelaha lagu barto soomaalinimada ma aha inaa guriga markaad joogtaan ugu sheekaysaan qabiil iyo laan wax la dhahayo laan faa'iido ma leh laan ma faa'iido leh ma laan ba faa'iido leh ilaahay hanaga gaala laan ilaahay tawfiiq Soomaaliya ila waragta goobinu le magacaaga sheeg magacayga waxa la yiraahdaa Kawsar Rawsho waxaan aniga ka soo jeeda waddanka Soomaaliland kooda milyan waxa leeyahay saxanbali waa taayadii ugu horeeyay aad baad u mahadsantihiin ushlo maanta waa maalin weyn naciimo caseer waxay dhahday South Africa dad badan baana laayay laakiin aniga hal xal baan hayaa haddii annaga aan heshiino waxa kale kuwa kale waa la xallin karaa South Africa baayaa hayso cid kastoo reer South African waxaan siinaynaa hal markab oo liidhanaan ah markaas waa shaqaysan karnaa haddana fanaanad weyn baa inoo joogto maaldeef waxay inoo qaadaysaa heesta caanka baxda la yidhaahdo wax la hubo ma haysaa wax la hubo waa la laayahay waxaan u maranayaa raggay ku socotaa wax la hubumaynaa
hagaagi karaa hanaan lagu soo dhigtiyo hobala caambaa jire hortooda adan iman hoggaan karaa aanu dhiibin maxaa kuu hagaagi karaa maxaa kuu hagaagi karaa heesaha heer lagama gaaro haddaan hibaan nuurayo dalees hooyadii fanka hanuuniyo iyo samakara hagaag loo raaci karee heesaha heer lagama gaaro haddaan hibaan nuurayo dalees hooyadii fanka hanuuniyo iyo samakara hagaag loo raaci karee horumarkii waa bari lahay habkii ibtiliyo hoose sidii heeganoo kale haddaba wax lahuba ma haysaan hoobay wax lahuba ma haysaan horumarkii waa bari lahay habkii ibtiliyo hoose sidii heeganoo kale haddaba wax lahuba ma haysaan hoobay wax lahuba ma haysaan haddaan tahay hal abuur arwada leeska baatunto hidiyo dhaqan baa jiro hantida aan leenayo horaarta hanaga halay horaarta hanaga halay haddaan tahay hal abuur arwada leeska baatunto hidiyo dhaqan baa jiro hantida aan leenayo horaarta hanaga halay horaarta hanaga halay halkou cabdinur mariyo alaawiya mustaafashi halyeegiisa ku bahaa umag baa la doonaya haddii kale hadalka daaye halkou cabdinur mariyo alaawiya mustaafashi halyeegiisa ku bahaa umag baa la doonaya haddii kale hadalka daaye horumarkii waa bari lahay habkii ibtiliyo hoose sidii heeganoo kale haddaba wax lahuba ma haysaan hoobay wax lahuba ma haysaan horumarkii waa bari lahay habkii ibtiliyo hoose sidii heeganoo kale haddaba wax lahuba ma haysaan haddaba wax lahuba ma haysaan haddaa ogeyn hadda ogaada waxaa waaye fanaaniintii hore muusikistiimihii weynaay yuusuf arbaco annaga agteena qiimo kale ee macallimiintii aan ku soo akorra waaye horta aniga sidaydaba taariikhdeeda u bixi kacaankaan ahaan jiray ma yari